بلوغ مقالكني وحو كفر ميا قدها مقالة لندن إذا ماذا دبقالك أيا وحي سوقبتين متكم إذا توقع دلوغو رادين بدن يهي دوني دا توقع سعودة شيد دلك إنديا وحي كنت إني مركز سعوة عن دولة إنديا سي توقعني دبلوغو حكومة دلكيسا كدبلن دنقو ديهد وحي ما دي سركالك سعودي دلك إنديا سركالكني أو هادا مسول لوغو ديغي سي توقعني أو حالكن وكحيو دبنو أوغو علي دلكيسا سركالكني آد ayuu oga helay in toogani oo lagu magacaabo qoomaar safar in maanta gacanta lagu dhigay maadaama la raadinayay sanado aad u tira badan kadib askarigani ayaa la geenaya halka uu qoomaar safar ku xiran yahay gudaha markuu soo galayna waxa uu u sheegay tani waa cuntadii kugu dambeysay ee hadda fadlan si wacan uga dhareega balse qoomaar safar ayaa sheegay in arrinkani aysan ahayn arrin aad u fudud yaa sidoo kale aysan macquul ahayn in intii la dhan looga kaxeeyo dib loogu diro دلكيسا كدب قمار سفر ايا او شاقي انو يهي متكميدا توقد اللوغو رادين بدن يهي دوني دا ايسا نوح عدق الاهين انان حالكني كبحصادا اسلام راهانتا وحال مقلق نوق كوح جانجيس اه او صوير رد اسمهاني كوح دا جانجيس كا ايا وحي ميش كلايا رمان اسكرتي ميش جوكتي وحاسدو كالي لهاري اسكرقي كسعود انديا قمار سفر ايا اسكرقي بسكولاد مضحا كساري وحاو كويري الدلب وحي كوغو دنبي اسكرقي اسي وحاو شاقي ان مالي inta ciidani ma qoreenay aan naftayda dalka u hibeeyay bal fiirin dhahayga ma waxa ka muuqata cabsi ama sidoo kale inaan ka cabsanayo geerida isla marhaanta askarigaas hooyada ayaa soo wacday qoomaar safar ayaana bilaabay inuu dhaawaco marka gacan yarihiisa ugu dhaway askarta qoomaar safar ayaa waxa uu bilaabay inuu cabitaan dusha kaga shubo qoomaar safar ayaana askarigaasi meesha ku xiray isagoo qorshihiisu yahay inuu gubo waliba askarigaasi waxa khadka moobil ku jirtay hooyada si markaa loo maqabshiyo dhimashada wiilkeeda askarigaasi ayaa dabka lagu qabatsiiyey laakiin waxa uu ku guuleystay in wicitaanka uu damiyo qoomaar safar waxa meesha kasoo badbaadiyey nimu aad ugu kalsoon yahay oo lagu magacaabo xamiid gaal labadooda markay kali noqdeenna waxa uu ku wargeliyey inuu doonayo in loo socdo mid ka mid a dheemanada ugu khatarsan dunida dheemankaasi asal ahaan horey waxaa loogu keenay indiya xamiid gaal ayaa sheegay inaysan fududeyn in dheemankani laga xado london laakiinse coomaar safar waxa uu sheegay in dadka qaybtooda ku jiro kuwa naftooda halis u gelinaya lacag dartooda isagoo ku wargeliyey in raadi qof indiya kaasu awood ula inuu xado dheemankani wax badanba kama soo wareegin isla mar ahaanta warbaahinta dunida oo dhammi waxaa lagu shaaciyey in dheemankii kohiniir la xaday arrinkaasi waxay noqotay arrin mucjiso iyo sidoo kale la yaab leh xitaa qofka xaday si rasmiya wax caddeyna loogama helin waxaana la bilaabay in dabagal lagu sameeyey qaybta kaamiradaha amniga lulkani asal ahaantiis waxa uu ka yimaaday indiya weliba waqtigii boqortooyooyinka ay ka talinayeen gudaha indiya lulkaasi ilaa waagaasi waxa uu ahaa mid waarsan oo boqorba waxa uu u gudbinayay boqor kale ilaa markii dambe boqortooyada ingiriisku ay qabsi ku sameeyeen ama u dhulbase ku sameeyeen gudaha indiya markaasi labada dowladood waxaa heshiis lagu gaaray in lulkani si ilaalo ahaana loogu xafido magaalada london laakiinse mid ka mid a qaybta kaamiradaha amniga ayaa waxay qabteen tuugii xaday dheymankaasi waxay markaasi kaamiradu qabanaysaa qof daahsan oo lagu magacaabo rajivir nanda ayaa ah qofka xaday dheymankaasi kadib muuqaalku waxa uu u go'ayaa waqooyiga indiya deegaankii michal bardes khaasatan magaalada shimla halkaasi waxaa laynaga barayaa gabar lagu magacaabo harliin sahaani oo la nool ayeydeed gabadhani waxay nolosheedu iska ahayd mid boorina oo aan lahayn wax asxaab ah ayeydeed ayaan ku wargelisay in maanta aa weynaatid aniguna waxaan rabaa inaan arko caruur aan ayeeye u ahay gabadhani waxay inta badan xoogga saartaa shaqadeeda waxayna ka shaqaysaa bangiga shimlaa iyadoo weliba qofka ugu horeeya ee ugu hortimaada bangiga islamarkaas waxaa soo dul istaagay in lagu magacaabo colonel viran kaasoo hadda noqday agaasimaha cusub ee bangiga waxa uuna u sheegay inuu isaga yahay qofka hadeer agaasimaha laga dhigay bangigani isagoo weliba u dhiibay kaarkiisa waxa uuna u wargeliyey inaad adigu aad u qurux badan tahay ayna khasab tahay inaad hadda iigu timaadid xafiiskayga iyadoo arrinkaasi lagu soo wargeliyey kadib xamiid gaal waxaa lagu soo wargeliyey in hadda la ogaaday tuuga meesha uu ku sugan yahay tuugaas waxa uu dalbaday $5 million oo dollar sidii ayuu ku ogolaaday gabadhii habeennimadii markay shaqada iskaga soo baxday iyadoo musalsal daawanaysa ayaa xayisiin yar usoo gashay xayisiintaas waxay sheegaysay in hadda la sameeyey websayte ay iska heli karaan lamaanayaasha raba inay isguursadaan iyadoo weliba la shaaciyay qof kasta qofku uu ka helo ayuu ka dooran karaa halkaasi
باني كاسي مهمت بدن ما ايسان سي صبح نمدي ايين او ان ببحدي شقدي دا بانكيكا اجا سمي اي مركز وهم بليين اي مروه هدير شقيق فريسي لغو سمي اي مروه دا سي لبات مي يسان وحي كشقين اي سي بانكيكا ني اي يدو ولي بسي ادك او شقي سي لكي سلب كجرتا اي اهد مروه دا سي الاه دير وحي اهد ميت سنجل اه ميت كمي دا دومر كي ميشا كشقين اي اي وحي كحانتين انتي مروه دا سي اسل اهد بانكيكا هرماري وحي كباشي مستقبل كيدا iyagu wuxuu bishaygay in ka shaqeynta bangigan muddo aad u dheer aysan ahayn mid fiican arinkaasi waxa uu saameeyay ama sidoo kale wax ka bedel u geystay harliin halinaana markii habeenimadii dib gurigeedii ugu soo laabatay waxay bilowday website-kii hore u aragtay inay iska diiwaan geliso iyadoo waliba halkaasii ku buuxisay dhammaan macluumaadkeeda dhinaca kale magaalada Shimla Toogi Rajveer ayaa waxa uu yimaaday qolyo burcada kuwaas oo markaasii waday lacag gaaraysa $1 million laakiin waxa uu sheegay koor inta aysan kala bedelin markii hore waa inay cunto yar ay cunaan sida ayaa dhacday cuntadii ayaa loo keenay waxaana la bilaabay in la kala bedelasho alaabta laakiin cuntadii markii la dhameystay waxa uu sheegay in qiimahaani lacagta aad u yar uusan hadda doonayn isagoo dalbaday lacag ka badan lacagtaas oo $20 million burcadii ayaa ana aad uga carootay waxa uu sheegay cuntada aad cuntay dhamaantina waxa noqonaysan kuwo wada sumoobay laakiin sidii madhin miiska ku xigay ayaa dalab kala geeyay iyagu waxay noqdeen kuwo badqaba toogtii hubkoodi ayaa la soo bixin waxayna bilaabeen inay bursadaan Rajveer halka Rajveer loo isku dayay intii karaamkiisa inuu qolyahan uu ka badbaado sidii ayaa dhacday aakhirkii geesinimo ayuu sameeyay waxa uu iska tuuray dhisma aad u dheer madaxa ugu sareeya ee Shimla ayaa sidoo kale lagu soo wargeliyay in hadda suuqa Shimla oo dagaal ka dhacay halka dhinaca kale habeenimadii markii la gaarin harliin waxay timaaday goobtii ballanta halkaas waxay ku wada ballansanayeen inay ku wada kulmaan qofkii iska caashiqin qaybta internetka qofkaasi magaciisa waxaa lagu magacaabaa Vicky waxaana loo diyaariyay kursi iyaga u khaas ah laakiin nasiib xumaas waxay noqotay in ninkaasi ay suugto muddo aad u dheer waxa sidoo kale aad uga masiri inay meesha ku aragtay lamaanayaal oo si degan u wada fadhiya muddo badan ayay albaab kifirinaysa sidoo kale meerada waxaa soo galay Rajveer oo hadda ah mid dhaawaca Rajveer ayaa markii ba arkay gabadheena kaliida ah oo albaabka aad u fiirinaysa isagoo markaasii bilaabay inuu ka soo galo albaabka ay jilleecaysay gabadhaasi sidoo kale isagu waxa uu iska dhigay qof wax raadinaya laakiin markaas iyadii ayaa sare u yara kacday waxay bilowday inuu u gacan haatiso iyadoo u maleysay ninkani uu yahay Vickyga ee ku sugeysay qaybta ballanta arrinkaasina isaga fursad aad u weyn ayay noqotay isagu aan wax xoog keen ayuu go'aansaday inuu waajaho laakiin wax walba iska fududayn harliina ayaa ku tiri adiga Vicky Soomaatiheed markiiba waxa uu isku dhajiyay magaca Vicky iyagoo waliba kulankoodi uu ahaa mid la yaab leh haddana waxa uu isku dayay intii karaamkiisa inuusan sheekadan ku wareereen halka dhinaca kale ciidamada ugu sareeya ee magaalada ayaa waxay ka wareeleen in Toogi weyna uu ku sugan yahay magaaladani markii kaamiradaha la hubeen waxaa la arkay isagoo fadhiya meel baar ah dhammaan ciidamadii waxay u diyaar garoobeen soo qabashada ninkaasi Vicky waxa uu gabadhi u sheegay hadal cajiib waxa uu ku yiri adiga aniga waa iga fursad fiican tahay aniga markaan guriga ka soo baxay waxay u maleysaa inay tahay maalinka ugu dambeysay nolosheyda ma garan karo maalinkaas inaan noolaanayo inaan dhimanayo balse adigu waxaad hubtaa inaan si degan dib ugu laabanaysid gurigaaga arrinkaas waa ay gabadhi faham weeday meel ay u qaado si uu gabadhani habeenkeedii ugu nuuriyo ayuu bilaabay inuu meesha ka ciyaaro iyaga waqtigaasi farxadeed iskaga jira Rajveer waxa uu arkay ciidamadii oo soo galay baarkani isla markiiba gabadhi ayuu cabitaan ku daadiyay si ay u aado qaybta musqusha sida ayaa dhacday gabadhi oo aad la yaabin mucjisadani maanta loo soo diray ayaa waxay gashay musqusha halka ciidamadii ay bilaabeen in baarka ay dhameey qalalaasa u geysteen iyagoo waliba rabay inay gacanta ku dhigaan ninkani gabadhan waxay aad la yaabaneed xidiga maanta u yimaaday isna waxa uu fursad u helay inuu meesha ka baxsado kadib gabadhii markii musqusha ka soo baxdeen aad ayay ula yaabtay sida jawiga meesha isku bedelay markaasay boorsadeedii ayaa dib loogu soo celiyay isla markiiba waxa meesha yimaaday Vicky kaasoo waliba ka dalbaday inuu raali ka noqoto maadaama uu aad u soo daahay laakiin iyadu wax dana ma uu hayso waaye Vicky midkani ka horeeyay ayay baratay kabaliyeeriga ayaa markaas uu soo bandhigay inay bixiso kharashaadka burburka meeshani loo geystay iyadoo inaysan helin lacagta intaas leeg ayay u soo saartay kaarka ninkii hore ugu dhiibay bangiga iyadoo aad la yaabay ninkani waxa uu yahay
inuu toog yahay ayaa waqti saq dhaxa uu aan babaxday dhinacaaya gurigeeda inta wadada mareysay ba qof ayaa ku dhacday qof kale cid kale ma ahayn waa isla fikirka ay ku baratay baarka markaas fikirunta ayuu u sheegay waxa uu isku baray in magaciisa caadiga ah la yiraahdo Rajveer iyana way aamin weeyday halkaasna waxa uu bilaabay inuu iska dhiga mid dhaawac ah oo dhaqtar u baahan halka ciidamadii oo warsaday qolyaha baarka waxay ka wareeleen kaarka loo soo dhiibay oo ah ninkii joogay bangiga labadii saaxiibana geed hoosis ayay ku hakadeen waxaana gabadhii ku codsaday inay iftiinka u qabato isagoo weliba hadda qorsheys uu yahay inuu xabada iska saaro laakiinse ninkani horey ayuu qorshe fiican u degay dhaymankii waxa uu ku qariyay gabadhaani boorsadeeda waxauna bilaabay in dhaymanka uu ka saaro sidii ayuuna aakhirkii ku dhammaystiray nambarkiisa markaas gabadha ayuu biyo u dhiibay waxauna bilaabay inuu dharka iska siibo waxayna aad ula cajabtay murqihiisa biyahan waxa ku jirtay daba suuxiisa isla markiiba waa ay dareentay iyadoo weydiisay horta adigu yaa tahay waxa uuna ku wargeliyey adiga waxa ku imaan doonta laba qolo kuwaas wax kaa weydiin doonta aniga arrimahayga kuwa koowaad waa dhar cadka kuwa kalena waa askar caadi ah aniga arrimahayga haddaad ka jawaab weydana waxaa lagu geynayaa meel amnigeedu aad u sugan yahay waxa uu sheegay baabuurta ay ku imaanayaan hub ayaa ku jira haddii uu baabuurka iskood yahay dhanka bidix ka raadi hadduu heli kas yahayna ka hubi hubka dhanka midiga isagoo weliba ku bogaadinaya inay ka fakato askartaasi sida ayay gabadhaas ku dhacday halka dhinaca kale ciidamada biliiska waxay soo qabteen agaasimaha bangiga oo loo geystay jirdil aad u xun iyagoo weydiinaya halka lagu arkay tuugaasi halka xamiid khan waxa uu yimaaday gacan yarihiisa waxa uuna u wargeliyey in hadda tuugii uu ka baxsaday maalintii xigta gabadhaasi markii hurdada ka kacday aad ayay ninkaasi ula cajabsanayd ilaa maalinkaasi waxay ka fikiraysay ninkaasi waxauna ku yeeshay saameyn aad u xoogan kadib waxay bilowday inay dib ugu ambabaxdo shaqadeeda waxaana u yimaaday askarta ciidamada biliiska ciidamadaas oo markaasi ka dalbanaya inay soo raacdo intay wadada marayeen waxay u sheegeen inay geyn doonaan meel ammaan ah oo amnigeedu sugan yahay markaasi darawalkii ayay weydiisay baabuurkani noocuu yahay waxaana loo sheegay inuu yahay iskoot isla markiiba tallada ayay bilowday inay qaadato iyadoo weliba dhinaca bidix ka baartay hubka aakhirkii biskoolada ayay yeeshay waxayna darawalkii ku amartay inuu baabuurka joojiyo laakiinse taliyihii waa uu dhayalsaday geesinimo ayay muujisay oo ay xabada riday sida ayaana dhacday taliyihii baabuurkii ayuu bilaabay inuu joojiyo isla mar ahaanta gadaashoodii waxaa ka yimaaday Rajveer kaasoo bilaabay in sidoo kale uu weerar iyaga ku soo qaado halka gabadhiina ay fursad u heshay inay ku baxsato baabuurka ciidanka biliiska ciidamo aad u tiro badan ayaa sidoo kale meesha yimaadeen iyagoo weliba bursanaya burcadkani labadoodu ilaa markii dambe ay soo galeen meel luuqa dhammaan ciidamaduna aad ayay u bursanayeen isaga waxa uu sheegay in haddii aynu raggaana iska dhicin aynu si kale aynu ka badbaadayn markaas hub aad u culus ayuu la soo baxay oo uu bilaabay in dhammaan ciidamadii meesha joogay uu dhammi halkii ku qarxiyo intuu halkaasi ku mashquulsanaan harliina ayaa bilowday inay meeshana ka soo baxsato waxaana ka hor yimaaday agaasimihii bangiga labadoodiina waxay isku waafaqeen in hal nin dartoodii waxyeelo loogu geystay kadib Rajveer oo gabadha raadinaya ayaa sidoo kale meesha yimid inantiina waxay u sheegtay in ninkan uu yahay ninka adiga dartaadii lagu dhaawacay markaasi Rajveer ayaa waxa uu ka dalbaday anagu hadda waxaan u baahannahay baabuurkaaga isna waa uu diiday waxa uuna bilaabay inuu u booteeyo laakiinse Rajveer ayaa lugta ka dhaawacay si deganaan ah ayuuna furaha ku wareejiyey intaysan meesha ka tegin waxa uu ka dalbaday ilaa intaad boqol ka tirinaysid inaadan wax bilays ah dalbanin labadoodii sidii ayay meesha ka soo tageen iyagoo weliba aad iskugu caraysay markaasi Rajveer waxa uu harliina u sheegay in maalintaad ku taamaysid ee haddeer adiga kuu soo dhowdahay labadoodii aakhirkii dambe waxay bilaabeen inay yimaadaan meel meherad ah halkaasi markay soo galin wax lacaga ma hayn waxa uu gabadhii u sheegay inaynu si kale halkan wax uga cuneen ilaa ninkani aan ka tugto dhafoorka markii ayay ka carootay oo ay bilowday inay soo saarto lacagteeda si cunto lagu cuno intay cuntada wada cunayeen agaasimihii ayay ka arkeen TV-ga kadib gabadhii waxay weydiisay waa maxay sababta keentay in adduunka uu dhammi uu adiga ku raasado waxa uu sheegay dhaymankani waxaa loo dhahaa Koh-i-Noor waana mid ka mid a dhaymanada ugu qaalisan dunida gabadhii kadib waxay ku tilmaamtay inaad adigu tahay tuug weyn waxaana khiyaantay dalkaaga sidoo kale meeshaasi askariga ayaa fadhiyey waxa uuna sheegay waad ku saxan tahay hadalkaaga askarigaas gabadhii waxa uu sheegay ninkani waa ninkay raadinayaan interpolka dunida oo dhammi waxa uu sheegay mid ka mid a tujaarta ugu khatarsan dunida
لول قالي أيو ميل نكني أيان لول كاسي صح هذا أسكري وحوش جين نكني ما تجعنت أيام كدين إذا ما بدن أيان كسوق يدي بدا مركزي قبل أيو كيري مبولس كيات قرب سين إسا والنفط هذا بد بعدين إسا مستو جن أي راعي إسا وحان الدنيا كانوا قن إسا قبل لجرة دين أي أدون كودامي gabadhii oo murugaysan ayaa waxay bilowday inay meesha ka tagto laakiin isagu waxa uu sheegay inuu san doonin in sidaani fudud ay noloshiisa uga baxdo biskoolad ayuu la soo baxay oo uu bilaabay inuu garabka ka toogto arinkaasi taliya ayaa sidoo kale yaab ku noqotay ciidamadii oo dhami ayaa sidoo kale meesha soo galay kuwaas oo bilaabay inay rasaas ku furan laakiin waxa uu bilaabay inuu iska tuuro buurta aad ku dheer oo ay ku taalay meheradani iyaga waliba aad u la yaabay geesinimada uu muujiyay ninkani kadib kaas waxa uu gaayay Rajveer oo Harleen u sheegay anaga hadir waa badbaadnay ee niyadada khair u sheegay iyadoo aan aragno in markaan sidoo kale uu diyaar saaray waxuuna ka soo fogaayay deegaanka Shimla oo dhameeyay aakhirki waxay ka toostay iyadoo joogta meel xeeb ah oo aad u qurux badan waxina aragtay isagu alwaxyo jarjaraya waan alwaxyadii ku diyaarin lahaa cuntada waxay ka carootay in ninkan uu xabad ku dhowtay halkiisana uu sheegay inaysan xabad ahayn balse ay ahayd xabada suuxdinta markaa intii wada murmayeen mobilkiisa ayay qaadato oo ay bilowday inay wicitaan u dirto ayeydeed ayeydeed markaas way mashquulsanayd isla markiiba qolyaha dabagalka ayaa ka warheelay halka wicitaankaasi ka soo yeerayo labadoodii oo meesha fadhiya inantu waxay aad ula yaabtay in ninkan uu sidoo kale yaqaan raashin kariska intay is wareysanayeen waxa uu wargeliyay mid ka mid ah iskool ku yaala baadiyaha Delhi uu ka soo baxay waxayna mar kale ku celiyay adigayaatay halka isna uu sheegay aniga toog ayaan ahay labadoodiiba waqti badan meesha kuma aysan wada qaadan isla markiiba waxay ka warheelayeen ciidamadii oo soo weeraray halkan waxa yimaaday sidoo kale ciidamada Xamiid Gaal iyo sidoo kale askarta Baliiska waxaan aad u la yaabay sida ciidankani meesha ku ogaadeen iyana waxay u sheegtay inay wacday ayeydeed labadoodu waxay isku dayeen inay keymahan ku baxsadaan waxaana meesha joogay ciidamada Xamuud oo aad u tiro badan ila markii dambe uu qabtay kooxdani madaxdooda waxa uu weydiiyay qofka soo diray isla markii uu ogaaday waxa uu bilaabay inuu meesha ku dilo oo haddana meeshaani ka cararay markaas labadoodu waxay bilaabeen in markaa baxsadan waxa uu moodaa in ninkan uu markaas u diyaarsan yahay qorshihiisa badbaadada aakhirkii waxay aragtay iyadoo ka kacday meel kale oo aad u qurux badan isna waxa uu sheegay hadda waxa la joogaa mid ka mid ah waayahaagii ugu quruxda badnaa ee nolosha waxaana rabaa inaan dhameeyo rajadii ahayd in maalin uu ku soo dalxiistagtid adduunka oo dhameeyay iyadoo aad ayay ninkan la joogaysay ugu faraxsanayd habeenimadii waxa uu bilaabay inuu is diyaariyo isagoo weliba uu sheegtay inaan anigu meel khaas u socdo halka Harleen ku tilmaamtay anigu waxaan ku ahay qof khaas ah dibadda ayuu soo baxay isagoo isla markiiba waxa uu arkay in journal akhrinaya journalka dhinacooda kaleena waxa ku dhagan sawirkooda kadib Harleen sahani waa ay soo baxday waxa uu aad u la dhacay quruxdeeda isagoo u wargeliyay maanta ayaad ka qurux badan tahay intii hore labadoodii waa is soo raayeen waxayna soo galeen bar maxalli ah waxa uu sheegay qorshaha iyo sidoo kale ninka targetka oo ay rabaan inay gacanta ku dhigaan waxay yimaadeen meesha baqtiya nasiib ku ay dhigeen lacag aad u tiro badan waxaana uu sheegay lacagtoo dhami waa inaa saartaa nambarka 31aad iyadoon ciyaartani garan ayaa lacagtoo dhami nambarka saartay markiiba waa ay guuleysatay aad ayay ugu faraxday waxaana markan la saaray nambarka 26aad waxayna bilowday inay aad u faraxdo farxadda iyo sidoo kale mashxarada ay gabadhaasi sameeyeenaysay waxaa sidoo kale maqlay Xamiid Gaal waxa uu sheegay haddii lacagta waa inaa dhigtaa nambarka 17aad dhammaan lacagtoo dhami laakiin markani nasiib xumo ayay ahayd waxayna bilowday inay guuldareysato dhaqdhaqaaqani oo dhami Xamiid Gaal ayaa la socday waxay bilowday inay ka carooto halkiisna uu ku tilmaamay inaad tahay guuldarada waa adiga iyadoo waxay bilowday inay aad u qeyliso halkiisna uu ka dalbaday in gabadhaan ay dharbaxdo sida ayaa dhacday iyadoo xanaaqsan ayayna meesha ka tagtay waxaanoo dhan Xamiid Gaal ayaa la socday Xamiid Gaal ayaa bilaabay inuu soo dabagalo isagoo weliba ammaanay quruxdeeda waxa uu dhiibay kaarkiisa khaaska waxa uuna ka dalbaday in caawa ay ugu timaado qaybtiisa arrinkani waxa uu qorshaha ninkani gacanta loogu dhegay isla markii soo laabateen Rajveer ayaa kaarka ka qaaday Xamiid Gaal markuu qeybta cabitaankiisa yimaadeen waxa uu meesha ku arkay dhaymanka waa uuna garowsaday in hadda lala joogo Rajveer ayaa qeybta dambe ka yimid Rajveer ayaa weydiiyey meesha uu Cumar safar ka heli karo laakiinse waa uu diiday inuu sheego labadii rag ahaana dagaal ayaa dhex maray intay wada dagaalamayeen oo uu si fudud uga adkaaday ciidamadii ayaa meesha yimaaday waxa uuna bilaabay in isna uu ninka uu toogto halkii markuu Xamiid Gaal ku dilayna waxa uu bilaabay inuu meesha iskaga soo baxsado halka Harleen kaligeed ay socotay waxaa soo kaxeeyay ciidamada
magaalada dambibaarista waxayna keenin xaruntooda waxaana la baray sarkaalka ugu sareeyay ee dambibaarista iyada waxay askartu u sheegtay hadii uu ninkaasi dheeman ka dhici lahayn waxa hadii lahaa Omar Safar isna waxa uu sheegay 150 sano ayuu meeshaasi yaalay waayo loo xadi waayay 150 sano askariga waxa uu soo bandhigay laba wado amaba inaan halkan ku dilo amaba inaad markan ila shaqaysid askarta hadii aad ciidanka caawisid waxa noqon doonta qof fasax ah waxaana sidoo kale loo sheegay qorshaha dilka ee hadda loo geystay Xamiid Gaal waxaana markaas la siinayaa aalad raadraaca oo markaas tilmaamaysa goobta rasmiga uu Rajveer ku sugan yahay iyaga waliba askarta ay ka dalbadeen ninkaas markaa la joogtid waa inaad taabataa badhankani kadib meesha ayuu iskaga soo baxday isla markiiba waxa uu yimaaday Rajveer waxayna weydiisay maxay tahay sababta aad ninkaas u dishid markiiba waa uu shakiyay iyana waxay u sheegtay inay la kulantay ciidamadii dambibaarista waxay ku tilmaamtay inaad tahay tuug oo aan ilaah deer ka shakisanahay Rajveer waa uu istaagay haddii aad iga shakisan tahay waa inaad garaacdaa badhanka isla markiiba badhankii isaga ayaa gacantiisa ku taabtay xaaladdaas waxay keentay dhammaan ciidamadii dambibaarista iyo askartu bilayskaba ay meesha yimaadaan isagii dheemankii gabadha ayuu dhiibay askarta ayaana waxay bilaabay in meesha oo dhammi ay hub ku furaan isla markiiba xambad ayaa garabka lagaga dhuftay waxa uuna ka dhacay buundada waxaana markaasi loo diiwaangeliyay in haddeer ninkaasi uu dhintay Harliina waxay bilowday inay dib ugu soo laabato guriga ayeydeed ayaana aad ugu faraxday waxay nolosheedii noqotay mid aad iskaga caajisan laakiinse ilaa haddeer waxay bilowday inay u hilowdo Rajveer daqiiqada kadib maskaxda ayay ka shaqaysay waxay soo xasuusatay maalin uu moobeelka ka fiirinayay sawirka gurigiisa isagoo waliba markaas uu sheegay aniga waxaan rabaa in nolosheeda aan meel khaas ah iskaga noolaado gurigaasi adreeska ayay isha ku dhufatay daqiiqada kadibna waxay bilowday inay u ambabaxdo gurigaasi halkaas waxay kula kulantay Rajveer aabe oo lagu magacaabo Bankaj sidoo kale hooyada Sheikha waxayna bilowday inay iska dhigto mid oo radiyahanna oo ay gurigaani buuga keentay daqiiqada kadib Marwadi ayaa gudaha ku marti qaaday waxayna meesha ku aragtay sawirka Rajveer waxa sidoo kale kula jiray walaalkii Sheikha ayaana markaas waxay u sheegtay wiilkan uu yahay wiilkeeda wiilka la sawirana waa Viren waana walaalkii Virenkan ayaa hadda la inoo muujinaya xaqiiqdiisa ninkan cid kale maaha waa askariga aan bilowga ku arkaynay oo uu dilayo Omar Safar waxa meesha yaalay bilado aad u tiro badan waxayna u sheegtay in labadeeda wiilba ay yihiin kuwa geesiyaal ah oo naftoodii u hibeeyay dalkooda isla markay guriga kasoo baxdeen waxaa la bilaabay in la afduubto waxaana la keenay gudaha qalcad ee lo'aa halkaas Safar ayay kula kulantay waxa uuna wax ka weydiiyay dheemanka iyana waxay sheegtay aniga dheemanka askarta ayaa u dhiibay waxa uu u sheegay in dheemankani uu yahay mid been abuur ah sidoo kale meesha waxaa kasoo baxay askarigii hore uga tirsan sana ciidamada kaas ogaanayna inuu hadda la shaqeeyo Safar waxauna bilaabay in Harliin waaga jugleeyo isagoo bilaabay in siiyo seerma hadda ka hadalsiinayo runta iyadu ma aysan garanayn goobta rasmiga oo uu dheemankaasi yaalo laakiinse waxay dhammaan askartu u sheegtay in hadda Rajveer uu nool yahay iyadu weliba sheegtay qorshaha dilku waxa uu ahaa qorshe uu isagu ka dambeeyay waayo Rajveer hadda dunida oo dhammi waxaa loo wargeliyay in ninkaas uu dhintay kadib dhismahani meel ka baxsan waxaa kasoo muuqanaya Rajveer waxa uuna bilaabay in dhismaha oo dhammi uu bambooyin ku wareejiyo si markaas hadhuu ugu suurto gasho in qalcaddaani oo dhammi uu halkii ku qarxiyo qalcaddii ayuu gudaha u soo galay waxaana ka hor yimaaday Omar Safar Omar Safar ayaa ciidamadiisu ku amray in ninkani la qaqabto halkii ayaana gebi ahaanba lagu qabtay waxa uu ka dalbaday meesha uu dheymanka yaal isna waxa uu sheegay in dheymankaasi xadidtiisa ay ahayd mid been abuur ah arrinkani waa howlgal ay qorsheynayaan ciidamada sirdoonka Ingiriiska iyo sidoo kale hay'adda AWR waxaana waxaas u dhin loo sameeyay adiga qabashadaada wadahadalkooda intuu socday Rajveer waxa uu sheegay inuu damacsan yahay inuu u argado dhimashada walaalkiisa Viren arrinkaas markuu maqleen aad ayay ninkani la yaab oo la noqotay isla markiiba bambooyinki ayaa lagu qarxiyay dhammaan qalcadda oo dhammi Omar Safar waxa uu bilaabay raggiisi oo la hadlo si ay meeshan uga baxsadaan Rajveerna waxa uu fursad helay in Harliino uu soo badbaadiyo waxa uuna bilaabay inuu soo dabagalo meeshuu aaday Omar Safar aakhirka ciidamada ayaa baabuurkiisa isku dhigay halkii ayayna labadoodii ku dhaawacmeen Rajveer meesha ayaa lagu qaqabtay waxaana lagu amray in la dilo Omar Safarna waxa uu bilaabay inuu Harliino uu soo afduubto isagoo raba in deegaamadan oo dhammi uu hadda iskaga tago halka dhinaca ka Rajveer ayaa askartii la dagaalamay oo bilaabay in isna badda uu soo galo si uu u soo dabagalo diyaaradani aakhirkii duulimaadka ayuu
soo dabagalay waxaana sidoo kale meesha ku toogtay askariga jaajuska oo ahaa qoomaar safar waxaana bilaabay in diyaaradu xabad ku furo ila markii dambe xabad gudaha u gashay waxayna dhaawac u geysatay diyaarada diyaarada ayaana hadda ilbiriqsiyo gudood waxay ku dhawdahay inay qaraxdo islaam marahan tarjfir ayaa gudaha soo galay isagoo badbaadiyay harleen nafadoodii way isku yimaadeen waxa uu bilaabay in walaalkii uu argudo sidii si lamida sidoo walaalkii hore ugu gubay oo kale ayuuna bilaabay in qoomaar safar uu meeshaas ku gubo isagii gaalisadiisana waxay bilaabay in diyaaradan inta aysan qarxin ay ka boodaan muqaalka kaahiga waxaan aragnaa rajfir oo ka baraarugay isbitaalka waxaan oo dhan si kale kuma aysan dhicin ciidamadii waxay hadda ka warheleen in ninkan uu yahay mid ka mid ah askarta khaaska ah ee leedahay dowladooda waxayna bilaabeen inay u mahad celiyaan intuu isbitaalku jiray waxaa lagu amray inuu nasto isla mar ahaanta harliina ayaa timaaday oo soo afduubatay waxayna u sheegtay maanta waxaad gelaysaa nolol ka farxad badan midii hore waxay keentay deegaankii uu ku noolaayeen isaga hooyadii iyo aabihii muddo badan kadib waxa uu bilaabay inuu la kulmo aabihii sidoo kale hooyadii sheekha ayaa meesha timid aada ayaa hadda iskugu farxin inay wada midoobaan waxa uuna bilaabay in qoysku uu hadda kusoo biirayo harliina koobi magac dhammaadka ana kelmayna muuqaalka laa geraysid waa inay muuqaalkan ka segelaa idinkii